رئيس الوزراء حكومة فدرالك سوماليا وكلان ليشي تلياشا قيبها عيدا كحوق دلك وحونا كلاحظ لاتر درقلين تهم مسؤولية دلوك مضي وزيرك وحبرشاد حكومة فدرالك سوماليا يتليا عيدا كأسلوب تو شهدون قدونسيي محابيس كقلن جبسي معادك وحبرشي كويا لا حبسة قدحية حمر يقولها وكيلة بونتلان وانسحيي حبنها قولها وزيرة عصوبة دوان ومقعابة مدحوين الداني وركدنا عادي بدنا وحا كمدا مدحوينها فنسويلا يا وحا وشيغي ان دولة ديسا كقولي ستي اسكو داي لغو دوني ان لغو أبقن بيو دولة دو غاميو أبي ونكسن داودي المركلة رئيس الوزراء جمهورية فدرالك سوماليا مدن حسن على غير يا كلن وحا ولقا تي قيبها عيدن كا وقيبها وقانا دا عيدن كحوق دلك سوماليا وحانا كلن كاسي لوغا هلاي سيدي اي لو در درقيني لها هاولها لو اقمد عيدن كا وريه نحفيز كرئيس الوزراء نصر بشير علي يا وركان فافا هنسا تلياشا قيبها عيدن كحوق دلك سوماليا دو مقدشو غصو حرمي تابركو أدلان جان قادس دا قرشا حكومة ديكو سلايسان حورين تي دفاع عدالكا إيا سيدا يقود ديار قروب الهايين إن عيدما دا صومالي دا أميسوم كلاوريغان دفاع عدالكا أيا وحا كلان مهيما لقا تي رئيس الوزراء حكومة دا فدرالكا صوماليا مداني حسن علي غيري رئيس الوزراء حكومة دا فدرالكا صوماليا مداني حسن علي غيري أيا وربيحنا كسابسان حالة دا عيدان كاكسوغان قيبها عدالكا كدقستي تلياشا كوا ورجقل يا رئيس الوزراء قيري وعانا كلان كقوب جوكا وزيركا قاشان ديقا وزيرو الدولها إيو تاليس كقود عيدان كحوق دالكا تلياشا قيبها عيدان كحوق دالكا يو رئيس الوزراء قيري فراي إني لابان لابان دادال كودا كوا دان دفاع عددك يا دالكا الصومالياد إسلامار كان اي قعان كقستان قرشها عيدان كا لغو ديوان قلين يو اللغو اوغان ايو تيرادا تايادا اي قلبكا يهستان عيدان كنو وزيركا قاشان ديگا اي حكومة دا فدرالكا الصوماليا حسن علي محمد او ورباهن تاقران كالهاد لاي ماركو سويد لاد شركا اي حسي ان تلياشا قايبها مدد اي كسوغنايين مقدشا لباراي قرشا حكومة دا اي كسلايسان حرين تي دفاع عدالكا اي كجرا توبتا امنيگا اي عدالة دا تاليسكا قود اوهر ايو تليا عيدان كحوق دالك الصوماليات أبان دولة إذن كحوق دلك الصوماليات يتلياشا قيبها إذن كحوق دلك الصوماليات قيميسا كالدوان أحد دب الصعداء وحاجرتي سمنارا مقاواني تلياشا إذن كحوق دلك الصوماليات قيبها كيمت كاسو أها إن ما دام الرفوم لغو سميه إذا مدى حوق دلك الصوماليات أي عسوبيهين دمان توضا إن أي لجان قادان قرشهولات كي هالبيقيدة حكومة دا يالا أي كمديهين طبها iyo qaabka laga rabo in ay nagala shaqeeyaan wuxuu kale uu ii sheegay adiga faa'iido weyn u ahaa sidii loo daadihin lahaa qorshe howleedkaasi oo ku aadan ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed ilaa uu gaaro taliska qaybta ururada iyo uu gaaro ilaa hurun qaabkii channelkii aan ku wada shaqeyn lahayn information sharing aan ku sameyn lahayn sidoo kale تلياشا قيبها إيه تلسك عيدن كحوق دلك الصوماليات وحي كقل غاتين أما قولو من لغاتين أمصم أو إيدن السيدو كالاخو القلة دي ترسيشن بلان كالاقوركي سيدي أي أوضا شاقين لحايين أمصم قيبها دقن إيو تلسيه دينا قيبها تلياشا وضا قابكي أوضا شاقين لحايين إيو وحو أها إن دردرقلين أدك عيدن كحوق دلك الصوماليات دوغو سميه سيدي دالك لوغو حرين لها qodobada badid ka runtii umada Soomaaliyeed dhibaatooyada baan gaarsiiso waxaan aad iyo aad marka ugu faraxsanahay in rais wasaaraha xukuumada oo maanta fikirkiisa aragtidiisa ay nagu beeriyo sidoo kale madaxweynaha waa la kulanay fikirkiisa aragtidiisa oo kale oo nagu beeriyay guud ahaan waxay runtii guul weyn u tahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasaaradda gaashaan dhiga ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliyeed in si wada jir ah madaxweynihii rais wasaarihii wasiirkii gaashaan dhigge iyo taliyaasha taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo talis qeybyada inay hal fikir ay ka wada qaataan sidii ciidanka dib u dhis loogu sameyn lahaa runtii meel fiican ayaan soo gaarnay waxaa sidoo kale gabagaba aan ku maraynaa in la diiwaangeliyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed runtii aan filayo qaybta 12 Abriil iyo ololka
قبل كبنادر سدوا كلا قيادة لواتين تضباط وهير شبيلة قيادة لواتين يكو وضع إذن قل مدوكا يو قيادة فرتن سدحات أو رنتي كسماني يو بوال لوكاس عن سود ميني رنتي عن مرين إن إذن كحوق دلك سوماليا للديمة ومركي ووري سي رنتي إذن كحوق دلك سوماليا ديوان قلنتي سي إيو ندام كي سي إيو إيا تايدي سي قابكو يهي إن وان سيستم لقليو runtii maanta aan soo gaaray 180 inaan diiwaan galno ciidamada xogta dalka Soomaaliyeed Nasir Bashir Cali warbaahinta qaranka Muqdisho Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka suluubta Soomaaliyeed ayaa waxa ay shahaadooyin gudoonsiyeen maxabiis ka qalinjibisay macadka waxbarasho ee ku dhex yaalla xabsiga dhexe ee Xamar warbixin arintaa la xiriirta wariyaha Axmed Umar ayaanu haya وزيرك وحبرشاد حكومة فدرالك هاي الصومالي يتليا عيدك أسلوب الصومالية دايا وحايك قيب قلين حبل الشهادون لوو قدون سيني محابيستا كوحرن حبسك دهي حمر محابيستا نوترادو داي قاريس وصدني سدي دايا وحاي بارتين حرفذك لدوان واي كميت هاي صحافدي كمبيوترك واي كبارتين اسكول كرجو كدحي الله قدها حبسك دهي حمر تليا عيدك أسلوب الصومالية سرعي قد بشير محمد جامع يا وحلقو فرحكو تلمامي إن محابيس لوو سويدي دنبيك لدوان تلسك عيدك أسلوب تهي بران حرفضو مستقبل كود وحو تركرا تليها أيها كودي رقلي محابيس تماان تشاهدوين كالوغو دونسيي إن أي كوان توبان دم بيض الله يستو حفلت دي رومان سي مركو حسوبي حجستا قال انجلين تا أغدادا إيا اللون تي قرين تا حمصوبا لقد بوغا مانكي أنو هرتادا نغو قوري حسين يا عبد الرحمن وحفو بنقاضي بوغا لا إلو قاري دون مدعين الحوري تاسنا وحي كودي رقلي ساقمان دمانتي in aad in eeran nolosha ka qoosan in eeran rajabeeyi in aad dugsiga hadda aad wax ka barateen oo idinku u bixiseen magaca rajo in aad taas qalbigiina ka shidnaato qaar ka mid ah maxabiista maanta qalinjibiyay ayaa nooga warramay dareenkooda si aad iyo aad ayaa ugu faraxsanahay maadaama aniga oo xiran oo maxbuus ah oo qol ku xiran waxbarasho ah helay waxbarashadii idin ka faa'iideysto oo maanta shaada la isiiyay aad ayaan ugu faraxsanahay anigoo ah maxbuus haddana xiran in aan xabsigii dhexe ee laygu soo xiray xorriyadeedii la ii qaaday inaan haddana aan dhexdiisa wax ku barto waxay ii tahay farxad maanta waxaan soo bandhigay buugan leeyahay xandaab buugan horta fikradiisa waxay ugu dhalatay markaan xabsiga soo galay sababtoo ah inta xabsiga banaanka aan kaga jiray macnaha wax fikrad ah ma kamaanan haysan wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Cabdullaahi Goode Xabre ayaa bogaadiyay talaabada taliska ciidanka asluubta ay qaadeen oo ku aadan waxbarashada maxabiista waxaan rabaa inaan amaano ciidanka asluubta Soomaaliya dhammaantood meel kasta ay joogaan iyo hoggaankooda wanaagsan oo runtii noolayay waa caddahay maanta in فكر هو ناقصه وشقيه كام وعاب موقته إن ماشل عيضة حبسها نقول أحبرتي تكنولوجيا دوقية لو كمبيوتر أو روبوت تلسك عيدن كاسلوبس الصوماليات أي وحب وقادي ما دحد الصراء يدلك تلابوين كهرمار كله أي وقادين هرمارين تم حابيستا أحمد عمر ورباهين تغرق الصوماليات مقالة دمو دشو waagaag wararka Puntland waxa ka mid ah in golaha wakiilada maamulka Puntland ay ansixiyeen golaha wasiirada cusub ee dhawaan oo magacaabay madaxweyne Dani warbixintaasi waxaan soo diray wariyaha Maxamed Muuse Tarsan madaxweynaha Puntland Saliid Cabdullaahi Dani ayaa hortagay golaha wakiilada Puntland oo ku gudajiray hawl maalmeedkooda shaqo ee kalfadhiga 43aad kulankiisa 19aad si cod loogu qaado golahiisa xukuumadda kalfadhiga ay soo xadireen 63 mudane waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha ku xigeenka gudoomiyaha baarlamaanka iyo wasiirada cusub oo dhowrayay inay helaan kalsoonida baarlamaanka Puntland Saliid Cabdullaahi Dani ayaa golaha wakiilada ka codsaday inay saxiyaan wasiirada cusub si ay u gutaan shaqooyinka loo igmaday wuxuuna xusay in xukuumadiisu ay ka shaqeyn doonto adkeynta amniga kobcinta dhaqaalaha la dagaalanka musuqmaasuqa iyo arrimaha bulshada xukuumadda cusub waxay si gooni ah xoog u saari doontaa arrimaha soo socda hirgelinta isbedelada siyaasadeed iyo tayeynta hay'adaha dawladda waxay xukuumaddu mudnaan gaar ah siin doontaa taabagelinta
iyo ku dhaqanka sharciga iyo qaanuunka si loo helo hay'ado dawli ah oo iskor joogteeya iskuna dheelitiran. Waxaan tayeyn doonaa hay'adaha dawladda dawliga ah ee Puntland dhinacyada dhammaystirka iyo fulinta shuruucda iyo siyaasadda kor u qaadidda aqoonta, xirfadda iyo xuquuqda shaqaalaha. Golaha wasiirada cusub ayaa baarlamaanka ka hor aqriyay taariikh nololeedkooda iyo waxay qaban doonaan. Dugsi hoose iyo dugsi dhexe iyo dugsi sare garab waan ku qaatay. Heerkaygii jaamacaddana waxaan ku qaatay dalka Mareykanka. anigoo cilmiga siyaasadda ama political science-ka BA ku qaatay jaamacad ku taal Mareykanka. taariikhda shaqada mudan ayaan yeelan wooyin. waxaan leeyahay khibrad shaqo oo ah in ka badan 25 sano oo inta badan aan dalka gudihiisa, inkastoo aan meelo kala duwan oo dalka dibaddiisa aan kasoo shaqeeyay. waxaan ka mid ahaa asaasayaashii waxbarasho ee Puntland. waxaan ka mid ahaa asaasayaashii shirarkii ugu horreeyey ee dalladda jaamacadaha Soomaaliya 2014 isha lagu sameeyey. waxaan fursad u helay labadii teeran ee ugu dambeeyey in aan ka mid noqdo maamulka Puntland. waxaanu soo noqday guddoomiyaha gobolka Bari, teeramkii madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole qayb ka mid ah, iyo teeramkii madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaal. 63 mudane oo kalfadhiga soo xaadiray ayaa si wada jir ah codka kalsoonida ku siiyey xukuumadda cusub ee la horkeenay. madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dine ayaa magacaabista golaha wasiirada ku tilmaamay tii ugu cusleyd shaqo uu qabto xataa markii uu ku jiray ololaha doorashada. runtii marxaladii aan doorashada ku jiray oo 2 sano kambeyn ku jiray waxaa iga cusleyd bishii aan soo xulayay golaha wasiirada. waxay ahayd arrin aad u adag inaan iswaafajiyo. kelmaddaydii saldhigga u ahayd doorashada oo ahayd tayeynta iyo inaan soo dhiso xukuumad kooban iyo baahida loo qabo in golaha wasiirada laga mid noqdo. aad bay u adkayd in lays waafajiyo arrintaas. waxaa kaloo aad u adkaa si aan tayadaas uga miro dhaliyo inaan isla helo wasiirka ama wasiir ku-xigeenka ama wasiiru dowlaha ku habboon wasaaradda uu khibradda u leeyahay. maxamed muuse tarsan, warbaahinta qaranka, garoowe. wasiirka batroolka iyo macdanta ee dowladda federaalka ee soomaaliya oo dalka dib ugu soo laabtay ayaa ka warbixiyey shirkii kheyraadka shidaalka ama suuqgeynta shidaalka soomaaliya ee london ka dhacay. warbixin arrinta la xiriirta wariyaheenna muuse cismaan abto ayaa noo faahfaahinaya. wasiirka batroolka xukuumadda federaalka soomaaliya cabdirashiid maxamed axmed waxa uu ka hadlay shirkii dhowaan lagu qabtay magaalada london ee suuqgeynta shidaalka soomaaliya. waxa uu soo hadal qaaday ujeedooyinka guud ee shirkaasi. run ahaantii wuxuu ahaa shir aad loo soo abaabulay. waxaa abaabulkiisa iska lahaa wasaaradda batroolka iyo macdanta iyo shirkadii daraasadda soomaaliya u haysay oo loo yaqiino spectrum. waxaa lagu casuumay shirkadaha waaweyn ee caalamka ee shidaalka ka shaqaysta, iyo waxaa kaloo ka soo qayb galay soomaaliya qaybaheeda kala duwan sida dowlad goboleedyada, ganacsatada waaweyn ee soomaaliya ay horkacayaan rugta ganacsiga soomaaliyeed, xubnaha diasporaha ama qurbajoogta soomaaliyeed ee ku nool waddankii UK. waxaa lagu soo bandhigay macluumaadkii laga aruuriyey soomaaliya baddeeda, laga soo bilaabo jubbaland ilaa iyo galmudug. inta dhimana waa la baari doonaa dhowaan haddii ilaah yiraahdo. wasiirka batroolka waxa uu tilmaamay in shirkadihii shirka ka soo qaybgalay ay muujiyeen in la joogo xilligii la maalgashan lahaa shidaalka soomaaliya, isagoo hoosta ka xariiqay in tallaabo walba loo mari doono waxa uu qabo sharciga dalka u degan. shirkadihii kasoo qayb galay waxay aad ugu farxeen macluumaadka laga soo bandhigay soomaaliya oo dhiirigelin ku sameeyey inay maalgashi ku samayn doonaan mustaqbalka dhow. annagana waxaan ballan qaadnay in inta aan ka iibinayno muxuu ahaa macluumaadka aan hayno inaan sugayno dib u eegista sharciga batroolka oo naga yaalla baarlamaanka, oo markuu naga dhammaadan aan bilaabi doono howlihii kale oo ku saabsanaa gelidda qandaraasyada batroolka. laakiin inta ka horreysa waxaan sugaynaa sharciyadii iyo inay noo dhammaystirmaan. waxaana sii wadi doonaa iibgeynta ama ku soo jeedinta shirkadaha waaweyn ee caalamka ee daneeya ka shaqaysta qodista shidaalka.
شركي لندن لوغو قطي كليا وحاو وحا سيدي السوق لوغو أبوري لها شدالك اللا سهمين دونو إلا أمين سيهي إن سوماليا دوكيدو وكجرو وحان الرجين يا إن لهور مريو شروط وقاركا شدالك دالكا موسى عثمان أبطو تلفزيون كغرانك سوماليات مقدشو وهاك وركا قولك بكول نغسو غارين وحاي شيغيان يعني إن هرجوغة كترسنا مليشي دارك كحسيدة الشباب هالكا لغو دلي وربعين عرتها لحرتها وحاكا صور رمي ورينا محمد حسن عبد الرحمن أو بكول جوغة هولغل كان نوع هامد قرشيسان وحا لو خارجيه هرجوغة كترسانا مليشيه ذا الشباب ديغان ذا عيدا مدى هولغل كفوليين وحا كاميدا شيده دودوما لتجيقبول أباق بيداي ورغلو اللي لمان ديغان ذا نوحي كوتيت سنييهين ودادا اسكو حرتا ديغ مدى حدر يو ديغ مدى تيقلو taliyaha guutada sagaalad qaybta lixdanaad ee ciidanka xooga dalka gaashaan la sare warsame maxamed diiriye ayaa faahfaahin ka bixiyay howlgalkani oo ay ka sameeyeen deegaanadan iyo hoos yimaada degmada xudur ee gobolka bakool xalay ciidan baa iska hor yimid in shabaab oo aan ahay dhulkaas dhunta u galay oo ashur iyo wax walba ka aruurinayay meesha ayada ah dadkan leenayay baa xalay lagu guuleystay in maashaas laga الفعل هذا قاد. الدجاج فرب بلن بن كسر ميني هولجل هذا. وأنا كسر قول السنة. الدجاج هذا وحن راح كم ده شيد له تدو ماله تيج بول. ما هي تاي مركز صفت الدجاج هذا صدوة دمان. شعب كي وحاول يري نمان لده شباب ودي ذي هنتي ضادي ينال الشادي با إني عقد إكتان. شعب كبا ناكيني مركا عباشو عيدان كا ادور مدحان كسيد داي مركا ما عيدان مدى واجب كدو يقودان ايان قوان اذك باي وطان وجهد دي هوري اي قاب كروان كسو عجرنين وان بدللي قاب عجيب ايان كسو عنا هادا وانو كو قولي سنة ان بضان بان كو قولي سنة انا واح ناغر شا ايق اقا محوا هاي قوتاد ساقالات اي اقا حضر رنب انان كحورينو ما يعنقو هل وضع ما بدهم بأفرت كونه ويو أيضا هو بيسن الله تبارك أو دبجلك يمحو هاي ويرك بعد ويقنان أدرنا أي عن كهول قلو محمد حسن عبد الرحمن راضي هاي تلفيشن كقرن كا مجال هذا حدر وزير كريم هدي بده يسكاش على مجا دولة فدرال كي سوماليا وقصة عندل كي سويدن أي وحاء ولا كل مي جريدة سومالية كودا غن ودن كاس يوسيدو كلام مدح كترسن دولة دل كاسي سويدن ورينا محمد عبد القادر داهر أي كصور رمي وفتي بلارن او هجامين اي وسيك وسارة دا ارمها دبادة اي حكومة دا صوماليات امباسطور احمد عيسى عود او بوقش رسمي اكوي مد مقالة استوكوم هدر كاس اسويدن اي كل نقاطي جارية دا صوماليات اكو داق مقالة استوكوم او هورين تي قدومية او ركس بحيسيق او مد صوماليات ادر كاس اسويدن حبان حسن اي اضياش جارية دا صوماليات اي كور بحي حالة دا كالدوان اي صوماليات كون ودر كاس اسويدن marka waxaan ku soo dhaweynaya wasiir ahmed ciisa awad wasiirka arimaha dibadda ee soomaaliya ku soo dhaw sweden mar labaad iyo mar saddexaad waxaan badana marka madaxda noo timaada anaga sameeyna xafiiska ku qabilna oo markaasna la iswareysta runtii oo ay ka mid tahay protokolka ama processka anaga aan marino madaxdeena noo timaado kadibna waxaan u soo bandhignaa kulan sidaan oo kala in wasiirka ama qofka markaas madaxda dalka Soomaaliya ka imaada uu la qaybsado shacabka ama dadweynaha Soomaaliyeed shacabiga Soomaaliyeed kulliiba wasiirka arrimaha dibadda arrin badan buu ma taqaanaa xirinaya shacabiga ma taqaanaa hadda Soomaaliya dawladda hadda jirta waa taageersan yihiin taageeradoodii markii ma taqaana hadii aad faraajo ma la magacaabay taageerada lagu bilaabay oo ka yarsiisay farmaajo markii ugu dambeysay bal ma taqaana hadii aan taageerada joojiyo markaa shaqaan u gudbaynaaye wili dadkii qalbiga u jirtaa runtii ilaahay baan ku mahadinaynaa
وسيرك أرمها دبدة سوماليا أمبسادور أحمد عيسى عود أي بوغادية دلالة كلا دون أي جارية سميسي وحونك وربحية حالة ده وهاتا مرا يدالك سوماليا دلالة كلا دون أي دولة سميسي يحيابي وقب سوميسي فركي قيمة دلكاسي سويدان دلكي وحاكي جرى هرمر في عاد هرمر لغو فرحة دولة المدي وصوان والعليسة وسوف يغير سلسة مركوة رئيسة أن سوشة يجب أن مهمة أي دولة نمو لا يضحين أمد أن دولة لحين وأمد أن جرين وحاقبالة أن دولة نمدي صوماليا ومعلم بمير سوشة التي انتي بربر كدعدي إن المانتا حوك سنتحي ومانتا قرن مدني كلو ذا ينيتان انو طهر محمد قدر الدار تلفشك قارك صومالية ستوكوم سويدان محكمة ده دلك يا وحاي كدقين ان براها بلشدة اللو اذيك سيدو دعوة ده يا لا محكمة ده اما دودو دو اي كسعدان ورينا عبد القادر عيسى علي اقر صور كنك صور رما يا وربحنتا انو دياري iyadoo dhawaanahan ay ku soo bateen baraha bulshada shakhsiyaadka baadi doonaya magac iyo xogaa yar oo lacag ah ayaa waxyaabaha ay diirada saaraan ee qariibka waxa kamida galka dacwadeed ee horyaala maxkamadaha dalka gaar ahaan kuwa rayidka waxyaabaha ay ku kacayaan shakhsiyaadkaasi ayaa marin habaabin kara ra'yiga dadweynaha sida kalsoonida ay ku qabaan garsoorka baahdilka mas'uuliyiinta garsoorka iyo u turjumid habaawsan oo dadka kale ee daneeya arrimaha garsoorka Soomaaliya ay dhaxalsiiso gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir Garyaqaan Abshir Umar Cabdullaah ayaa digniin u diray kuwa ku howlan arrimahaasi waxayna wajihi doonaan cadaaladda iyadoo la marinayo maxkamadda awoodda u leh maanta laga bilaabo waxayna qad doontaa cid ka dacwooto oo social media soo dhigto kiis ka socda maxkamadda in la joogo kiiskiisana cadaalad laga gaari doono oo meel la dhigi doono balse ay ka horumari doonto in kiis ciqaab asaga lagu soo oogo ee adaa maaragtay baarista loo diro sababta uu ka lahaa iyo ulajeedka uu sameeyey sumcad rinistaas in la baaro isla markaana maxkamadda awoodda u leh la horgeeyo haddii wax lagu helay iyo haddii lagu waayna markaa la baari doono dhanka kale bahda garsoorka ayaa shahaado shaqo wanaag ah guddoonsiiye taliyaha qaybta bartamaha gobolka Banaadir Gaashaale Saare Maxamed Maxamuud Sonkor iyo taliyaha degmada Cabdulcaziis ee gobolka Banaadir Axmed Cabdullaahi Baashane kadib markii ay si gaar ah isaga xil saareen sugidda amniga shir sanadadkii garsoorka ee ka dhacay Muqdisho 6-7 bishan aynu ku jirno taliyaha qaybta bartamaha iyo taliyaha Saliga Cabdulcaziis waxa uu ma tacelinaynaa sida wanaagsan ay amaanka shirka sanadlaha garsoorka ay uga shaqeeyeen muddadii ay socotay maaragtay shirka uu socday isla markaana aan la helin maaragtay wax dhibaato ah waxaana guddoonsiinay shahaado heer gobol ah oo lagu abaalmarinayo labadaas taliye hawsha wanaagsan ay qabteen waxaana ka rajaynaynaa taliska booliska inay abaalmarinta u sii maaragtay waxay mudan yihiin ay u sameyn doonaan Cabdiqaadir Ciise warbaahinta qaranka magaalada Muqdisho maamulka gobolka Banaadirna waxa uu dahfuray diyaarinta qorshaha horumarinta maamulka gobolka Banaadir sida warkan uu ku hayo wariyaha Nuur Saciid Haliil oo gobolka ka soo warama gudoomiyaha kuxeenka maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir mudane Xuseen Maxamed Nuur ayaa dahfuray shirka wada tashiga qorshaha horumarinta gobolka Banaadir kaasoo lagu qabtay aqalka dawladda oo saxmar shirka waxaa gubjuka ahaa gudoomiyaha kuxeenada maamulka gobolka Banaadir sida gudoomiyaha kuxeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir iyo gudoomiyaha kuxeenka howlaha guud iyo sidoo kale agaasimiyasha qaybaha kala duwan ee dawladda oo saxmar shirka dhowr saac socday ayaa aad looga dooday sida ay caasimada u soo cushay lahayd heebada ay caalamku lahayd haddii ay ahaan lahayd dhinaca amniga dhinaca kobaca dhaqaalaha dhinaca dardargelinta adeegyada aasaasiga ee bulshada iyo sidoo kale sidii shacabka Soomaaliyeed ay ugu qayb qaadan lahaayeen horumarka gobolka Banaadir gudoomiyaha kuxeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir mudane Xuseen Maxamed Nuur oo shirka daafuray waxa uu tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go'an tahay sidii caasimada ay u noqon lahayd mid la tartanta caasimadaha dhigeeda isla markaana ay u soo cesho lahayd heebadii ay bismaadkii lahayd Cabdiqaadir Muxidiin Dalxa oo ka mid ah xubnaha sare ee maamulka gobolka Banaadir waxa uu ka warbixiyey shirka wada tashiga qorshaha horumarinta gobolka Banaadir sida aad ogtihiin maamulka Banaadir waxa uu diirada saarayaa in magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir loo helo istaraatiijiyo fog taasoo ah shan sano
taasoo markaa looga gol leeyahay in horumar la gaarsiiyo gobolka Banaadir. Shirka marka waxa uu ku saabsanaa in loo qabto ay ka soo qayb galaan qaybahaas maamul gobolka Banaadir ugu sareeya oo gudoonka sare iyo qaybaha kale ee gobolku ka kooban yahay. Waxaa jiri doona shirar kale oo ayaguna xigo oo loo qaban doono bulshada qaybeeda kala duwan ee 17 degmo oo ayaguna bilaaban doona Birito. Waxaa sidoo kale shirar wada tashi lala geli doonaa si aragtidooda loo helo bulshada rayidka qaybeeda kala duwan, aqoonyahanada, culimada magaalada ku nool. Sidaas oo kale waxaa lala fariisan doonaa oo wada tashi loo furi doonaa qaybaha ama wasaaradaha federaalka iyo hay'adaha federaalka oo ayaguna talo weyn ku leh horumarinta caasimadda. Ugu dambeyn waxaa sidoo kale lala geli doonaa wada tashiyo lagu doonayo in aragtidooda la helo qaybaha kale iyo hay'adaha caalamiga ah. Marka shirkan wuxuu ku saabsanaa wada tashi ku aadan samaynta qorshaha horumarinta gobolka Banaadir oo hadda markaa tiigsanaya ilaa 6 tiir oo waaweyn oo ay ka mid tahay amniga iyo cadaaladda, sidaas oo kale ay ku jirto waxaan leeyahay siyaasadda loo dhan yahay, waxaa kaloo ka mid ah arrimaha bay'ada, waxaa ka mid ah adeegyada bulshada, kobaca dhaqaalaha. Dhammaan qaybahaas ayaa aragtidoodii la aruurinayaa. Maamul gobolka Banaadir ayaa muddooyinka ugu dambeeyey waxa uu ku mashquulsanaa sidii caasimada ay u soo cesho lahayd, haybaddii ay barismaadkii lahayd, islamarkaana loo dirdirgelin lahaa mashaariicda kala duwan ee laga fulinaya gobolka Banaadir. Nuur Saciid Taliin, telefishinka qaranka Soomaaliyeed, aqalka dowladda hoose xamar, magaalada Muqdisho. wadatashi ku aadan qorsheynta mashaariicda ayaa magaalada Kismaayo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda qorsheynta Soomaaliya waxay kula qaateen ururada bulshada rayidka. warbixintani waa wariyeena Aadan Maxamed Salaad ayaa noo soo diray. mas-uuliyiintani ka socday wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda federaalka dalka oo maalintii labaad ku sugan magaalada Kismaayo ayaa maanta dahfuray wajigii labaad ee shirka qorsheynta mashaariicda sanadkan ee dalka, kaasoo maanta ay ka qayb galeen ururada bulshada rayidka ee ku dhaqan deegaanada Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. inta badan ururadii bulshada rayidka ee ka soo qayb galay shirkan ayaa dhammaantood qeexay in dalka uu u baahan yahay qorshayaal horumarneed, loona baahan yahay in la tashi lagala yeesho qaybaha kala duwan ee bulshada si markaasi mashaariic wax ku ool ahi dalka oo dhan looga hirgeliyo. ugu horeyn waxaa shirkaasi ka hadlay Cabdullaahi Sheekh Shaafici oo ka socday oo ah gudoomiyaha ururada bulshada rayidka ee Junza ee Jubbaland. waxaana uu yiri, waxaanna markaa kulanka qorshaha qaranka ka hadlayno, waxyaalaha maskaxda ku haynayno waa inay ahaadaan kabayaasha dhaqaalaha, waxa la dhaho dalkii in qorshe loo sameeyo. matalan adiga waxaad maskaxda ku haysaa tusaale ahaan in dekedaha Soomaaliya dib loo dhiso, in garoomada la dhiso, in warshadihii la dhiso, in adeegyada bulshada la horumariyo, waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyaha iyo korontada iyo marka waxyaalaha adiga aad tabaysid oo dalka ka maqan qorshihii lagu gaari lahaa baa lagaa rabaa inaad soo bandhigto. Cabdiqaadir Maxamed Aadan, xogeyaha joogtada ah ee wasaaradda qorsheynta dalka, ayaa dhankiisa goobta ka hadlay. halkan saaka waxaa jooga wasaaradda qorsheynta qaranka, sida laga yaabo inaad horey la idinkugu soo sheegayba. sababta halkan aan u joognaa waxaa weeye inaan idiin soo bandhigno inuu socdo qoritaankii qorshaha horumarinta qaranka. muhiimadna ay leedahay in fakarkiina iyo aragtidiina la helo ku aadan horumarka dalku u baahan yahay si guud, si gaarana Jubbaland, waxyaabaha ka jiro asaasiyaadka ama baahida ka jirto oo horumarineed in wax laydinka weydiiyo. wixii aad soo gudbisaana lagu daro qorshaha la qorayo oo qaranka, muhiimadda horta taas wey. adinka marka maxaa laydinka rabaa? waxaa laydinka rabaa inaad shaqada maanta halkaa inoo wada taala qaybta idinkaga aadan aad u qabataan si dhow. su'aalaha laydin siin doonaa ka sokow in la samayn doono soo jeedin, soo jeedintaasoo ku saabsan qorshaha aan qoranayna qaab dhismeedkiisa sidoo ogi iyo maraxisho uu mari doono. markaan intaas ka soo tagno, haddaad su'aalo qabtaanna waa laydin weydiin hadduu yiraahdo, haddii ayn talooyin iyo aaraac kale ay jirtana waa laydinka qaadi. maalinta berriya waxaa lagu wadaa in kulamo noocan oo kale ah lala qaato oo wada tashiyo ahi madaxda dowlad goboleedka Jubbaland, kaas oo isla diradda lagu saarayo qorshaha sanadkan iyo qaabka ugu wanaagsan ee loo hirgelin karayo. Aadan Maxamed Salaad, raadiyahay telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.
مدل کو آدن سیدی ای حقوق داد اوهلی لحیان داد که باهیا گار که غبا سلامر که انا ای که قیب گلین مدح که ترسن حرون تا ترسو جیدین تا سومالیت ایا لغو قبطه مگلد تن مقدشو ورین عبدالقادر علی احمد ایا که قیب گلی ورکن ایونو نگ دیاریه لولا يا زهرة ولا بقى بلد سوماليات وخكليمت دالك مرايكن كيوكي وحين كمديهن دتك ديها لا أيوة سومالي دبوا سوالعبتي سوى حلوة قبتو حالها هي كسرين دتك نافضة إسلام كان بولشة سوماليات لو وعيقلو لا دكان كا دتك بهيا جار كقبو أيان كل كان وقصة وقايب كلام إفراح محمد أو وكيل واحد هاد السايل هون فونديشن أي شيء تين هادو أي سوى دقرشال وكين يوم معلمين قبرت أله إنه وحبران دت كده يا هلا. The Silent Hill Foundation وحرجنا يا سيد إنه شيلين إن أي صوب ودان معلمين أو مركز أي استقلنا يا أو ودان كذي بوصلنا قنا إنجليزي إمريكان كيمان دونه سي أوبران دت ك sign language لغة جانتا سي برشيد وفرديس. أورك دولة يا شسوماليات أيها شيلين حاتن جانتا كهيان إن كبدن كن عروض دولة سي وحلاب بره سيش. waxay inta ku dareen in gacanta ku haynin xarumahi wax lagu bari lahaa waxaana dawladda Soomaaliyeed ka codsadeen in wax laga qabto arrimahaasi hadda al muhim qodobada ugu muhiimsan oo aan u baahanahay in aan helno goob wax barasho carruurta dhigooda Soomaaliyeed aad dhisheen oo martin muwaadina in aan helno lacag laana kirlaana mid labaad shirkaasi faransiis baris ka dhacayo oo nolugu casuumay casuumadiisa haysano إنا نوصل تجلسنا إنا كسوق قبلنا أنا جو مدلنا دولة الصومالية أنا جو مدلنا مدة سد حد إن القدر بقول هذا أو القدر فضة إن القدر ما له كوه برشلة سب اللوج هذا كان باهي هذا يوحي باهي اللوج هذا جالس معه النافضة حفيز كمل حوينها عبد الرحمن فارح لونجي يجي قدوم كحين كحرمته تلسو جدين تا سعيد فارح قرشيل أيها الشيء إن لو باهي هاي إن حوق الصارو سد اللوج قدر لها لغدا لقول ياشا منهجك وحبرشدة أو وزارة وحبرشدة ودو تاس أو وحبذا كقبان كرتا وحبرشدة دتك ليها لا وحتاك تدير رأي مزف نافذة كوجو كوجوابيو accessibility هنا لدي لديلسن وردك مال مرة لمار تك كراس كسر مال مرة لمار خفدنا اللي بسنا حرجانا وشقالة وجاري وتعدو جربور اللي هاي وح جربور اللي حكم وش الضبق وتهلا دي مال مرة مرة مال هاي جل مارك دك صاحب ذي عاد بقوا خيالنا هني تعيان ديلسن ما وين عليه سرنا جارهن دك هي نار جلا قبلها ولا أنا دي منا وسول وينا ودريجلنا وأنا تعالى وش كمان أيام ومدة كمان أيام ولا أنا هو ذا كله دبده شو جه إني جارسينا يراهن دل في أوفي عمان صارني ومد في عمان صارني وأنا لسول وين ما لا محيا هيد وحلقو برضات كانوا صارني حد سكليتين لكن شل ما ينول حين ما له حلقو برا ما تعلن حلوان حسين عرب عيسى وكتر سنقولها شعبك أيام طلن قاضي إن oo horgeyn doona dhamaan caqabadaha la keenay hoggaanka sare ee dalka si loo la simo dadka baahiyaha gaarka qaba bulshada inteeda kale marka anigu runtii aan ku hadlay magaca baarlamaanka waxaan rabaa inaan balan qaado runtii arintiina inaan meesha ugu sareysa geyn doono insha Allah waxa ugu muhiimsan ee ku caawin karnaa waxa weeye meeshan dalka waxa uu kala baxay dalka hormaray waa sharci inaan marka sharciyada aan adkeyno tan inta oo la gudbiyay waa wax wanaagsan oo madaxweynuhu kulli sahay darmaalin dhaw لكن الشروع بدنا نروح حاشرتا أهل دول ما رأتي كم محكمة كنت ضدك هذي سمي ويان عبد القادر شعب ربع أنت خلاك مقدشو شغلها وزارة دار مهدي بدأ يسكاش العالمي جاء دولة فدرال كي سوماليا يا وحاي كقب جلين برنامج كيس القام بالوجود السيو حرمة تنت جود إدلك واسو هذا كسو على ملحف كاتيا تركي مكتبة قرنك ورينا عبد الرزاق حدي سليمان يا وربح أنت النص وجدني shaqalaha ayaa shaqada soo galay xilligii loogu talagalay waxana qaabilay u jeediyay dardaar shaqo masuuliyiinta gacanta ku haya barnaamijka salqaan shaqalaha iyo masuuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ayaa markii saddexaad ka qayb galay barnaamijka salqaan ee dib loogu hawlgelinayo xarumaha danta guud ee dalka waxana ay ka hawlgareen xarunta madhafka qaranka ay ka soconayso shaqada dib loogu dayactirayo سعيد حاجي محمود حقيها جوكتدا وسارد أرهمها الدبدا وشغالها وسارد حقا من أياشيغي إن مركي صدحات أي وسارد سوين وقايب كشي برنامج كاس حلقان الدبلوغ ضيع تريا حرمها هالبولا والدلقع نوحان كفر أحسن هاي
إن عن كهذا لما جعوا زارد أريمه هدي بدأ أومان تكسر قيب قشي مركز الدحاد برنامج كأس حلقان اللي جو فلنا يدبوا بالسدة وضن كنا وزارة هيجا يو يو وحي نلفري وهيدي بودسكي محاها دلكينا وزارة دينا مركي هوران لابدي جيرو هوران آد بي وغسو قيبك شي ما انتنا سيدي وكلا انو فلين ان اوامرت مضح دينا مركو حنجع لهاي ان سيدي ما عارت البرنامج هو كسو عدي ان كوضنو انو كفر احسن هوشة لوردن يهاي واه ان اسكو كالسوان هاي inaanu anaga hawsheena wadaneyno inaanu anaga dalkeena dhisaneyno marka sida daraadeed ayaa saakay xoog laga soo qayb galay barnaamijkan lagu na dhisay haduu ilaahay yiraahdo barnaamijkiisa xilqaan wasaaradda arrimaha dibadda ee u socoto tiyaatarka iyo madhafkaba marka maanta madhafkan uu ka qayb galay ismihiisi waana si fiican buu noogu socdaa wajigi saddexaad ee hay'adaha dawladda Soomaaliya ayaa maraya heer gabagabaha iyadoo laga soo gudbay laba waji oo hore Abdirasaaq Haaji Saleeman warbaahinta qaranka magaalada Muqdisho walaaya waxa uu sheegay oo sheegay in dawladdiisa ay ka guuleysatay isku day lagu doonayo in lagu afgambiyo dawladda dalkaasi warbixintan waxa soo jeedinaya Cali Cabdiraxmaan Aadan Nicolas Maduro oo ka hadlay 200 sano guuladii ka soo wareegtay xuska loo sameeynaayo Simon Bolivar oo madaxweyne ka noqday dalka Venezuela sanadkii 1824 ayuu sheegay in bishii u dambeeyay dawladdiisa dagaal xoogan ay kula jirtay dawladda shisheeye oo doonayay sida uu tilmaamay in la afgambiyo xukunkiisa haatan jira laguna beddelo calooshood u shaqeystayaal ayaga raacsan sida uu hadalka u dhigay Mr. Maduro ayaa xusay in haatan uu oran karo isku daygaasi waa uu guuldareystay marka laga eego sida shacabka iyo dawladda Venezuela ay danahooda u difaacdeen ayagoo garowsan cadaaladda ama cadowtooyada Mareykanka iyo dawladaha kale ee xulafada lahaa ee barbar taagan Mareykanka ayaa bishii hore madaxweyne ku meel gaar ah u aqoonsay Juan Guaido waxaana uu hoggaaminayaa xisbiga mucaaradka ah asagoo iskiisa isu caleemasaaray iskuna tilmaamay inuu madaxweyne ku meel gaar ah u yahay waxaana aqoonsaday dawlado reer Yurub ah oo aad u fara badan oo Mareykankana sidoo kale uu qayb ka yahay hay'adda Mareykanka kaalmada dibadda u qaabilsan USAID loo soo gaabiyo ayaa sheegtay inay gargaar gaarsiinayso dadka Venezuela ku dhaqan kaas oo la sheegay gargaarkaasi baa la leeyahay loogu talagalay dadka tabaaleysan kadib markii Juan uu codsaday in kaalmo bani'aadnimo dadkiisa lala soo gaaro balse madaxweyne Maduro ayaa arrinkaasi ku tilmaamay mid siyaasadeysan oo la doonayo in Venezuela lagu gacan geliyo ama loogu dhiibo basaasiyada cadow waagaag dawadeel warkii aad la socoteen caawa halka buu noogeeg yahay dhinaca wararka saadaasha wada